waxay ku nool yihiin hal guri mar uu noloshooda waxaa la soo darsay murug iyo xanuun marnaba aan qalbigooda ka go'ayn nimankii kala qabay waxay hal mar ku waayeen qaraxii sanadkii 2019 aan ka soo gudubnay ka dhacay waddada Ex Control Afgooye Eesha Abuukar Maxamed Axmed ayaa sheegtay in qaraxa markii uu dhacay ay baadi goobtay ninkeeda balse ay isbitaalada ka soo weysay hase yeeshee markii dambe loo soo sheegay ayna dul tagtay hilibkii soo gogay waxay kaliya ku aqoonsatay buruskii uu ku shaqeysan jiray oo la garab dhigay waxa uu ka shaqeysan jiray mid ka mid ah garaashada ku yaala Muqdisho qeyshii loo kal ardooyaa arkay waa absiday saantay ilaa xirti uleysa koray ilmihii yaa diray maalla hooy meeshaas meedad badan ayaalo anaku waa soo absanay waa soo noqonay oo mid mid yaal oo goga oo qalluu shubay aa arkay geedkii oo qasmatay meeshaarkii iyo buriskii balse Xaliima Maxamed Axmed oo la degan Iisha ma xaqiijin karta in ninkeedu uu dhintay ama nool yahay waxay ii sheegtay inta uusan qaraxa dhicin inay ku wada hadlayeen taleefan uuna ku sugnaa goobtii uu ka shaqeysanayay oo ah halkii qaraxa uu ka dhacay daryaanka qaraxa Xaliima markii ay maqashay waxaa hal mar go'ay qadkii codka ninkeedii halkaas ay ugu dambeeyay waxa uu ku shaqeysan jiray gaargacan Xaliimo raadin dheer kadib waxay aamintay inuu ninkeedu dhintay maadaama nolol iyo geeri ay ku weysay waxay saarataasay qaar ka mid ah macallimiinta iyo ardayda iskuulka Royal International Primary Secondary School ayaa markii shabeelle ay baahisay xaaladda adag ee qoyskan ku jiraan waxay durbaba ka soo jawaabeen qaabka ay dadkan ugu gurman lahaayeen maanta ayay soo gaarsiiyeen deeq raashin ah oo isugu jira burbari sokor iyo wixii la halmaala waxaa sidaas shabeelle u sheegay macallin Ibrahim Yusuf oo ah bare wax ka dhiga macad Royal dhibaatadii soo gaartay dadkan walaalaheen ahay Soomaaliyeed ee dhibaatadu ay ka soo gaartay qaraxii ka dhacay Ex Control Afgooye oo ay ku waayeen aabihii qoyskaas oo ahaa laf dhabarta guriga marka xaaladdaas ay soo gaartay in soo gaarsiyeen Allah ajra ka siiyo warbaahinta Soomaaliyeed sida radio Shabeelle iyo TV gaba waxaan anaga arday iyo macallimiin iyo maamul ahba maanta aan garanay inaan soo booqano qoyskan Soomaaliyeed waxaan soo gaarsiinay deeq yar oo ka kooban saliid baasto iyo sonkor bur iyo bariis intaba dhinaca kale Ismaaciil Cumar Weheliye maamulaha guud ee iskuulka Royal waxa uu xusay inay aad ugu xun yihiin xaaladda qoyskan balse ay la qaybsanayaan dhibkooda dareenkeenu waxa waaye aad isu bedelay sababto waxa waaye caruur yar oo hooyadii dhashay ay leedahay maxaa la yidhaahdaa waxaa ma haysano ama dhibkeenu uu madow yahay taas ayaa dareenkaas ayaa keenay inaan maxaa la yidhaahdaa wax ay ku sii noolaadaan maalmo kooban inaan maxaa la yidhaahdaa isugu soo dardarno aan usoo ururino ardaydii halkan ku sugnaa ayaan wax ka weydiinay dareenkooda waxay xuseen inay aad ugu naxeen ardaydii wax ku noqotay qaraxii Ex Control ka dhacay isla markaana waxay xuseen in qaraxyada ka dhaca Muqdisho ay qayb ka yihiin amaandarida dalka ka jirta xitaa kugu kalifaysa bay yiraahdeen inaad ka niyad jabto waxbarashada marka ciidan aabihii inuu ka baxay inuu qoyska xaaladeen nolol maalmeedkiisa kale oo ciriiri kale sidaas awgeedan halkan u imaanay ma fahmin walaal dhibaato badan arki kartaa marka aablaan laqato waxaa laga yaabaa waxbarashadii iyo wixii markaas aad ku aaminaysay inay kuu soo waayaan ee wax badan si ka bedelaan marka horena aad ku aaminaysay walaa aad wax ma maray mararka qaarkood waxbarashada waa kan iyo jabtaa marka aragto arda facaaga oo waxyaaba soo gaaraan qarax oo kaleeto tusaale ahaan waxaa ku dhimatay arda oo adiga 20 kordhin kor dhaafaayo mararka qaarkood waxbarashada wax ogniyo jabeyso kaleeto ammaan la'aanta magaalada ka jirto kaleeto anaka dareen ahaantii aad ugu xumaad walaal marka qaar koodna waxbarashada kan iyo jabsid markaas oo kaleeto balse waxa u rajaynayaa dadka saas oo kaleeta oo jaamacada iskuulada u socda inay sa waxbarashada marnaba kan iyo jabinin dhimanayaashan ayaa macallimiinta iyo ardayda ugu mahadceliyay deeqdan ay soo gaarsiiyeen 28kii December sanadkii tagay 2019 qaraxii ka dhacay waddada isku xirta Afgooye ee Laxamar waxa mas'uuliyadiisa dusha u ritay dagaalamayaasha Al-Shabaab walow shacab badan ay ku dhinteen halka kuwa kale intaas ka badan ay ku dhaawacmeen Faadumo Cabdiqaadir warbaahinta Shabeelle Muqdisho